waa hooyo muumina abuukar calisu waxay sheegtay in ay la murugaysan tahay xaalad adag oo haysata gabadheeda ismahaan cabdulla xasan oo ku xiran liibiya gacantana ugu jirta magafe muumino waxay xustay in ay tahay hooyo danyara islamarkaana aan haysan lacag madax furasho ah oo ay ku xujeeyeen gabadheeda dadka ay hadda gacanta ugu jirto waxaan ka codsahaa dowladda madaxda sharafta leh waxaan ka codsahaa gabadhtaasoo iiga xiran liibiya adiga 8 bilood iiga xiran 8 bilood iiga xiran waxaan rabaa inay igu taageerto oo adiga maaragtaa itira oo igu caawiso anoo dhibaataysan 1,000 waxaan diibay 16,000 aan iga baxday haddana 10,000 la igu haystaa inay igu maaragtaa igu caawiyaan oo garab galaan ilaahay idinkiisaasaan rabaa dhibaatooyin adag ayaa sheegtay in gabadheeda ay la kulantay isla haddana dhibaatooyinkaas lagu hayo sida jirdil iyo tacadiyo kale waa la dilaa waa la jirdilay iyada dhammeer waa wacaysantaha gacanaheeda kulli korkeeda jirkeeda 3-4 bilood aa la dilo waaye dil ku jirtaa ma haysto bay tiri awood aan lacag deemo kale ku soo qaado oo hadda ayaaba laygu haystaa lacaga aan horay u deensaday dartayda 10,000 inaan adiga maaragtaa inaan baxsho oon sii dhiibo waa igu coslaatay dadkii aan deynka hore ka soo qaatay ay haystaan hadda oo iridda ii garaacu ahay waxaan ka codsanaa inay adiga maaragtaa i caawiyaan oo wax iga dhiibaan oo i caawiyaan aan ka codsaha iyo shacabka ummadda soomaaliyeed aan ka codsaha mas-uuliyiinta dalka gaar ahaan madaxda ayay ka dalbatay inay garab siiyaan xildhibaanada sidoo kale waa ka codsahaa saasoo dhan aan ka codsanaa gaar ahaan ilaamaad carabow waxaan ka codsahaa inuu ummaddaas iga wacaayo ismahaan cabdulla xasan inuu faragaab inuu wax u qabto oo ka wacaayaan dowladda soomaaliya aan ka codsahaa deeqa cabdulla xasan oo ay markaasi walaalayihiin ismahaan cabdulla xasan dhankeeda mas-uuliyiinta dowladda waxay ka dalbatay inay u fududeeyaan qaabkii loo soo deyn lahaa walaasheeda oo dhibana ku ah liibiya dowladda soomaaliyeed madaxda soomaaliyeed waxaan ka codsanaa madaxweynaha ugu horeeyo isasaaraha ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka ugu horeeyo xildhibaanooyinka soomaaliyeed ugu horeeyo xildhibaan carabow guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish ugu soo horeeyo waxaan ka codsanayaa dibartaasoo nooda xiran magaalada liibiya waxaan ka codsanaa inay dadka noo qabtaan madaxda soomaaliyeed wax noo qabato dowlaha baarlamaanta aqalka sare inay wax noo qabtaan Fadumo Cabdiqaadir Shabeelle TV Muqdisho